السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنت من أحسن دوود يالميل كستا ودريد أن يغلاش عطان ومال نمي سنين بيش أكتوبر نو ستدي لواتان سرد الوضع كوني أفري لاتان كا قلوبة برامج كيانكو مغلي دونتان نو حا كاميدا سردون كسو مال لان وشيغي إني قعان تاكو ديغين دد شباب أمر كاسي يغو دوني إني ويرك فريين قد ها سو مال لان وحا ساعده يغو دمي أمر كاسي أي سردون كسو مال لان شيغي إني قبتين دد يغو سكو ديارن إني قد هان بحيلغان أي markaasii weerarka geystaan gudaha Soomaaliland waqti mashquul badan uu ku jiray Soomaaliland isla markaana ay socdaan ololihii doorashada ee Soomaaliland hadaba xogii ugu dambeeyay naga soo gaaray arrinkaas ee aniga doonaa iyo waliba weerarka xoogan ee markaasii doorashooyinka Soomaaliland lagu soo qaaday iyo xilliga markaasii amaanka Soomaaliland iyo waliba sida kor loo qaaday ee ciidamada sirdoonka iyo kuwa booliskuba ay aad markaasii shaqada markaa u sii laba jibaareen dhinaca kale iyadoo xisbiga markaasii wadani eedeynta iyo dhaleecaynta ay sii wadaan ku aadan markaasii ciidanka booliska Soomaaliland gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Ismaaciil Yare wasiirka hore arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa mar kale waxa uu markaasii shir jiraayay qabtay xalay saq dhexe waxana uu eedeyn markaasii xoogan u jeediyay taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliland oo uu ku sheegay markaasii inuu yahay xisbiga kulmiye mar kale ayuu ku celiyay booliska Soomaaliland ay hore ugu baaqeen inuu ka laabto hadalkii uu markaasii ka sheegay ololaha doorashada ee markaa xisbiga wadani balse mar kale ayuu ku celiyay sidaad maqleysiinba inuu gudahaanba yahay xisbiga kulmiye taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland hadaba arrinkan iyo waxaan igi doonaa gudahaanba xisbiga u dhaxaysa taliyaha ciidanka booliska ama taliska ciidanka booliska Soomaaliland iyo waliba xisbiga markaasii wadani waxay ka dhaheen mas-uuliyiintiisa kale ee markaasii sarsare dhinaca kale iyadoo maanta uu lahaa xisbiga kulmiye ololaha doorashada ee Soomaaliland waxaa ka qayb galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo gudoonka ugu sarreeya ee xisbiga kulmiye oo ugu horreeyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin iyo mas-uuliyiin kale Maxamed Kaahin waxa halkaasii ka sheegay in isaga laftiisa markaasii la dhagax tuuray ama la shiiday isla markaana uuran waxba ka soo qaadin balse ilaa iyo haatan ay xisbiga markaasii wadani ay gudahaanba laamihii ammaanka ay iyagu eedeen xoogan u jeedinayaan hadaba waxaan igi doonaa gudahaanba wixii maanta ka dhacay markaa beerta xorriyadda iyo saacadihii ugu dambeeyay iyo waliba hadallada kala duwan ee aadka u adag ee dhexmaraya wadani iyo kulmiye iyo madaxweynaha wadanka Masar Cabdifatax Al-Sisi oo ka hadlay dagaalada iyo waliba dhibaatooyinka markaasi lagu hayo dadka reer Qasa isagoo aad loo eedeynayo markaa madaxweynaha wadanka Masar Cabdifatax Al-Sisi oo lagu eedeynayo in dadkaasi masaakiinta ah ee reer Falastiin ee albaabada markaasi uu ka soo xidhay iyagoo markaasi cir iyo dhul iyo meel walba laga weerarayo kumanaan markaasi ay ku dhinteen halkaasi duqeymaha ay ka wadaan reer galbeedku hadaba Cabdifatax Al-Sisi afka ayuu furtay saacadihii ugu dambeeyay waxyaabo badan ayuuna ka hadlay qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay sirdoonka Soomaaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen 7 qof oo iyagu isku diyaarinayeen weeraro qaraxyo iyo waliba weeraro kale ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliland dadkan ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaana ay ku soo aadaysaa markaasi xilligan in la qabto dadkaasi oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee shabaab xilli mashquul badan oo Soomaaliland gudaheeda ka jiro isla markaana aad markaasi dadku ay isugu soo baxayaan meelo badan oo markaasi Soomaaliland ah waxaana taasi markaa halis weyn ay gelin karaysaa gudahaanba dadka naftooda iyo xilliga markaasi aadka loogu nugul yahay kooxahan khawaarijta ayaa inta badan waxay raadiyaan in gudahaanba ay isku imaatino noocaas oo kale ay arkaan sidoo kalena Soomaaliland marar kala duwan ay u soo hanjabeen oo ay sheegay markaasi inay gudahaanba ay soo weerari doonaan ama ay Soomaaliland markaasi ay hawlo ka qaban doonaan Soomaaliland sanadihii ugu dambeeyay waxay sheegaysay in kooxahaas argagixisada ahi ay fara ba'an ku hayaan markaasi deegaano kala duwan oo Soomaaliland ku yaala haatana ciidanka amniga gaar ahaan kuwa sirdoonka waxay sheegeen inay qabteen 7 qof oo 5 kamid ay rag yihiin isla markaana labana ay dumar yihiin waa sida sheegay markaas sirdoonka Soomaaliland isla markaana ay soo bandhigeen waxaanay sheegeen in gudahaanba ay ammaanka Soomaaliland xilligan iyagu ay kor u qaadeen isla markaana la laba jibaaray wax walba oo ku aadan dhanka ammaanka iyo dhaqaaqyada kala duwan iyo cid walba xilligan isku dayda in ay markaasi carqaladayso hawlaha gudaha Soomaaliland markaasi ka soconaya waqti aad markaasi ay ugu nugushay Soomaaliland in gudahaanba la dhibaateeyo oo weerar lagu qaado ayay ku jirtaa maadaama doorashooyinkiina ay soo fuulayihiin kala guurna markaasi uu jiro oo xukuumadda haatan taaganna markaasi ay doorasho gelayso sidoo kalena waxa dhinaca kale eedeyn xoogan ay uga imaanaysaa laamaha amniga ee Soomaaliland gaar ahaan ciidanka booliska xisbiga mucaaradka ee wadani Ismaaciil Yare oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee markaasi xisbigaasi wadani ayaa waxa uu laba jeer markaasi weerar xoogan ku qaaday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Ismaaciil Yare oo hore u ahaa markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland uu u sheegay markaasi inuu kulmiye yahay
oo markaasi uu kulmiye isagoo codkiisa siinayo. Balse saacadihii ugu dambeeyay waxaa aad la isku weydiinayay isla markaan la isla dhex marayay in qofku markaasi uu taageeri karayo isaga shaqsi ahaan waxa uu doono, oo markaasi ciidanku lagama mamnuucin inay codeeyaan iyo inay markaasi xisbi taageeraan midna, balse waxaa laga mamnuucay in shaqada ay hayaan ay markaasi ku takrifulaan oo ay ku taageeraan cid gaara. Dhinaca kale, meel walba oo dunida waa lagu yaqaanaa markaasi cidda haatan amarka laga qaadanayo ee actifka ah ee markaasi joogta talada waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Cirro weli ma uusan imaanin markaasi xukunka Soomaaliland, oo gudaha madaxweyne ma uusan noqonin. Waxaana haatan kursiga ku fadhiya oo ilaa iyo haatan aan kursiga laga tuurin ilaa iyo inta la helayo markaasi madaxweyne la doortay ama isaga la doorto ama qofka lasoo doorto oo jagada laga bedelayo waa madaxweynaha Soomaaliland. Isaga ayaana amarka fulinaya markaas oo laga qaadanaya. Taliyaha ciidanka booliskan waxaa ka sarreeya madaxweynaha Soomaaliland ee isagu amarka ma qaadanaya Cabdiraxmaan Cirro, balse waxa uu ka qaadanayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taas ayaa sidoo kale la tilmaamay inay tahay waxa markaasi kala duwaya ama halka ay ka dareemayaan in guud ahaanba ay dhibaatadu ka taagan tahay. Gudahan haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyay aada loo falanqeynayay hadal ka soo yeedhay wasiirkaasi hore ee arrimaha gudaha Soomaaliland Ismaaciil Yara, oo isagu sheegay in markaasi lagu gacan bidixaynayo xisbiga wadani oo gacan bidixaynta ugu badan ay uga imaanayso dhanka markaasi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland dabagale, oo isagu sheegay in guud ahaanba dhibaatadaasi uu ka wado. Waxaana hore markaasi ciidanka booliisku ay ugu baaqeen in guud ahaanba uu ka noqdo Ismaaciil Yara, arrimahaasi ciidanka booliiskuna cidna aan u dhexaynin ammaankana ay si guud wada ilaalinayaan, oo cid walba oo markaasi ammaanka waxyeelaysa iyagu in ay shaqadooda tahay inay ka hortagaan, cid walba oo lala qabsanaysa ama maalinta ay u leedahayna ciidanka markaasi isku mida loo diro oo si isku mida markaasi guud ahaanba la isugu tago. Dhinaca kale, waxaa maanta uu lahaa markaasi ololaha doorashada xisbiga muxaafidka ee kulmiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale ayaa kala qayb galay beerta xorriyadda taageerayaasha xisbiga markaasi kulmiye oo iyagu halkaasi isugu tegay. Xisbiga kulmiye waxa uu ku eedeynayaa markaasi xisbiga mucaaradka ee wadani inay haatan markaasi ay iyagoo hore dhibaatooyin kala duwan loogu eedeynayay inay haatan eedeynayaan markaasi ciidanka ammaanka, waa sida iyagu markaasi ku eedeynayaan. Labadan dhinac ayaa inta badan ololahooda doorashada waxa uu ku aadan yahay in midba midka kale uu eedeeyo, balse waxaa loo baahnaa in cid walba ay soo bandhigto barnaamijka ay doonayso inay Soomaaliland iyo dadka reer Soomaaliland ee markaasi iyagu sannadihii ugu dambeeyeyba dhibaatooyinka kala duwan tirsanaya dhaqaale darrada iyo markaasi nolosha oo maciishada dunida oo markaasi meel walbaba ka qaaliyowday markaasi tirsanayay, ayaa loo baahnaa in ay soo bandhigaan barnaamij rasmi ah oo ay dadkaasi ku wajahayaan iyo nidaam rasmi ah, balse in midba mid kale uu eedeeyo ma aha wax meesha ku jira oo markaasi loo baahan yahay. Waxaa markaasi ma soo kordhinayso inaad hebel eedeyso, balse waxaa soo kordhinaya balna adigu waxaad qabanayso aad markaas soo bandhigto dadkuna inay markaasi kala doortaan keeba u qalma guud ahaanba inuu Soomaaliland hogaamiyo, isla markaana aan ku aamini karaynaa talada dadka iyo dalkaba, balse in markaasi la isku tuurtuuro inaanay ahayn wax habboon. Akhyaarta sharafta leh hawada inagala socoto, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.